wareegi koowaad ee doorashada markaas ka dhacaysay xarunta General Kahi ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gabagabeeyay iyadoona kursiga koowaad lagu bilaabay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Maareeye waxana markaas ku soo baxay wasiirki hore ee wasaaradda warfaafinta ee Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid noqonaya xildhibaanka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya waxana markaas uu ku guuleystay cod gaar iyo 96 halka Cabdiraxmaan oo la tartamayna uu helay 3 cod wareegga labaad ee doorashada ayaa loo gudbay waxana markaas ku tartamayay Aamine Cismaan iyo Aamine Cumar horey Aamine xildhibaan ayay u soo noqotay iyadoona markaas Aamine Cismaan ay u tanaasushay Aamine Cumar qaab gacantaag ah ayay ergada 101 ahaa waxay ugu codeeyeen Aamine Cumar waxana markaas Aamine u suurta gashay inay mar kale ka mid noqoto xildhibaanada markaas baarlamaanka wareegyada kale ee doorashooyinka harsan ayaana loo gudbi doonaa taas oo ah 3 kursi maadaama maanta la dooranayay markaas 5 kursi oo ka mid ah 4 kursi ee xildhibaanada gobolada waqooyi iyo golaha shacabka halka 39 ay hareyso iyadoona natiijooyinkii markaas dadkii ku soo baxay xildhibaanimada ay ku dhawaaqeen gudiga doorashooyinka ku sugan goobta Faadumo Cabdiqaadir Xasan Raadiyo ITV-ga Dalsan howlka doorashada General Kahi ee magaalada Muqdisho